kulankan oo ahaa wacyigelin ku saabsan shuruucda jidadka ee hay'adda horumarinta jidadka Soomaaliyeed oo muddo 3 maalmood ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug uga socday qaybo ka mid ah bulshada mas'uuliyiin ka socotay maamulka degmada Dhuusamareeb iyo xubno ka tirsan ciidanka ilaalada wadooyinka ayaa maanta la soo gabagabeeyay waxaana kulankan iska kaashanayay muddadii uu socday wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hay'adda horumarinta wadooyinka Galmudug kasoo qayb galayaasha ayaa kulankan intii uu socday wadaagay aragtiyo ku saabsan horumarinta wadooyinka Galmudug iyo qaabka maaraynta mashaariicda lagu horumarinayo wadooyinka Galmudug oo qaarkood la fulin doono horaanta sanadka soo socda maxamed abdi cilmi agaasimaha hay'adda horumarinta wadooyinka Galmudug ayaa ugu horeyn ka waramay ahmiyadda doodan ay u leedahay bulshada Galmudug goboleedada dawladda federaalka ee taasoo lagu gol leeyahay inay qayb ka noqdaan bulshada qaybaha kala duwan talooyin ku yeeshaan hay'adda horumarinta Soomaaliya hay'adda horumarinta wadooyinka Soomaaliya oo mar dhow la dhisay oo shuruucdeeda iyo nidaamkeedaba marka waxaan rabaa aragtida ugu muhiimsan ama ujeedku waa ka qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa talooyin iyo bogaadin ku biiriyay mashaariicda dib u dhiska wadooyinka Galmudug iyo sida ay muhiimka u tahay helidda wakaaladda horumarinta wadooyinka Soomaaliyeed waa inaan soo dhaweynaa dhismahan iyo sharciyadooda iyo wuxuuda dhan iswato marka runtii aniga ahaan ubax ahaan aad ugu faraxsanahay waana garab istaagi doonaa waana soo dhaweynaynaa halkaasna ka sii wada waynu ku mahadsan yihiin dhalinyarada mas'uuliyiinta ah oo ka soo saaray meelihii ay ku jireen wax horta haddaad raadsanin ma jirto wax inta albaabkaaga kugu soo garaacdo isku hordeysid hoog u dhahayo maanta waxaan isugu nimidna waxaa weeye in lala socodsiiyo mashruucaanu inuu nagu soo kordhay qorshihiisa nidaamkiisa sharci bixintiisa tababaradiisa dhisidda wasaarad ahayda iyo wakaalad ahayda that is something which is going to come aad baan u soo dhaweynayaa waa waxaad u baahan tihiin waxaa loo baahan yahay tilaabada si loo gaaro hadafka laga leeyahay inay jiraan dad injineera oo quality leh sidoo kale waxaa loo baahan yahay dad technical working group la dhaho oo la shaqeeya injineeradaas dadkaas mar walba oo laga fakaro quality-gooda iyo tayada ay leeyihiin iyo sida ay u sameyn karaan dabagalka iyo qiimeynta waxay ka muuqanaysaa taas ama sahlaysaa in la gaaro hadafkii laga lahaa oo ah in loo dhiso Galmudug wada tayo leh qaas ahaan Galmudug markaan ka sheekeeyay inta anigu aan ku sugnaa waxaan goobjoog ka ahaa 275 iyo shan shil oo ka dhacday wadooyinka Galmudug ugu dambeysay ay dhimasho ahayd ay ka dhacday degmada caasimadda Dhuusamareeb banaankeeda oo gaarino ahaa iyo baalka ay isugu galeen gaari dhameeyay oo dhimasho ay ka dhacday sidoo kale toddobaadkan soo dhaafay cawdaq waxa ka dhacday 6 baabuur ayaa wax isugu dhacday degmada cawdaq dhexbartankeeda oo shilkeeda waxa kale oo ka dhacay hadda meel dhow meeshaan bajaaj iyo baabuur leelaba isku dhacday wadooyinka inkastoo ay xun yihiin dadkuna ay xiraayaan wadadii la furo la tariye ka tirsan wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka oo ka hadlay madasha ayaa dhankiisa sharaxay mashaariicda lagu horumarinayo wadooyinka Galmudug ee dhawaan la fulin doono kuwaasi oo xaaladaha siyaasadeed ee Galmudug ka jiray ay dib u dhigeen sanadkan oo ahayd in la hirgeliyo laakiin wadooyinka Galmudug waa loogu yeeshay wadajirsan yihiin mashruucan uu soo diraasay sharciyadii uu soo sameeyay hay'addii uu dhisay shaqadii in la qabto bisaadi waana shaqadii xataa macnaa fanki lagu qaban lahaa shaqaalihii qaban lahaa wax dhan way diyaarsan yihiin just in shaqadii implementation lagu sameeyo la garaa ka dhiman waana la bilaabayaa Galmudug waxaa laga bilaabayaa waxaa laga bilaabaa kan oo from Dhuusamareeb to Gaalkacay wadadan dheer hobiyo tukaas aa ugu horeeyo waxaa jiri doona midkan kuu sheegayo oo from Kalabeer to Gorweceel waxaa jiri doona program kale oo urban resiliency-ga oo wadooyin magaalada Dhuusamareeb dhexdeeda wadooyin xaafadaha u leexleexda 1 km 2 km oo la dhisi doono waxaasoo dhan hay'adda qabanayso marka hay'addii maba aysan jirinba ka hor mashruuca maba aysan jirinba dhowr laami oo muhiim ah ayay Galmudug ka faa'iideysan doontaa dhismayaashooda sanadka soo socda ee 2020 sida lagu sheegay warbixinta kulankan kuwaasi oo faa'iido badan u yeelan doona ganacsiga iyo isku socodka bulshada Galmudug Cabdullaahi Warsamo Rabli Soomaali News TV Dhuusamareeb